kulanti maqal iyo aragti wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhawaada barteena YouTube ee Miftaax Tube toddobaadkan oo aynu ku qaadaa dhigi doono khudbadii madaxweynaha Turkiga uu jeediyay maalmadii Jimcaha ahayd oo aynu ka soo gudubnay hogaamiyaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay guul taariikhi ah oo ay gaareen dadka reer Turki isaga oo ogaanaya kaydadka ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee badda madow madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in markabka Fatih uu helay kayd gaas oo lagu qiyaasay 320 bilyan oo mitir kube badda madow Erdogan wuxuu ku dhawaaqay daahfurka dhulkii gaaska dabiiciga ugu weynaa badda madow oo laga yaabo inuu helo kuwa kale AB wuxuu intaas ku daray khudbadii uu ka jeediyay xafladii daahfurka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Doblahansa ee magaalada Istanbul in geedi socodka qodista oo dhan lagu furiyo awood qaran ilaah ha inaga siiyo fursad weyn oo wanaag ah meel aan laga filaynin markabka sahminta Al-Fatih ayaa helay 320 bilyan oo mitir oo gaas dabiici ah ceelka Tuna hogaamiye Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyay in astaamaha hordhaca ah ee lagu ogaanayo goobta gaaska ugu weyn ay muujinayso suurtagalnimada sare ee jiritaanka beere kale oo isla aagaas ah wuxuu yiri magaca ilaahay waxaan bilownay inaan ka faa'iideysano qashinka gaaska si qaari ee la helay hadii waxaan heli doonaa wax inta ka badan madaxweyne Erdogan ayaa hadalka sii watay waxaana ka rajaynaynaa ayuu yiri war wanaagsan oo la mid ah tan ka socota badda Mediterranean-ka wuxuu intaas ku daray waxaan hiigsanaynaa gaaska madow ee Black Sea si loogu adeego ummadeena wuxuuna yiri maanta waxaan uga tagi doonaa dhaxal muhiim ah jiilalka mustaqbalka wuxuu intaas raaciyay waxaan si rasmi ah uga faa'iideysan doonaa kheyraadka iyadoo loo marayo soo saarista gaaska dabiiciga ah iyo gaadiidka wuxuu kaloo tilmaamay inay si dhaqsi ah u bilaaban doonto in ceelal laga qodo gaaska cusub kadib sawiro wax soo saar ah kadibna loo gudbiyo shaqada dhismaha wuxuu intaas ku daray waxaan u dhaqaaqnay kaalimaha ugu caansan adduunka annaga oo u sii marayna markabka Al-Fatih taas oo aan ugu mahadcelinayna maantay oo aan ku noolnahay farxadda maanta sidoo kale maraakiibta Venice iyo Qanuni wuxuu sharaxay in 9 qodis ah lagu furiyo biyo dhaadheer oo ku yaala badda Mediterranean-ka iyo Black Bahrain iyada oo loo marayo maraakiibta Al-Fatih iyo Yavuz isaga oo leh waxaan sii wadi doonaa inaan u dhaqaaqno yoolkayaga adoo aan damcin xuquuqda dad kale ama aan u ogolaanayno inay xukumaan xuquuqdeena madaxweynaha Turkiga wuxuu tilmaamay in tamarta muhiimad weyn u leedahay gaarista maraakiibta qaranka marka lagu daro inay qayb weyn ka tahay horumarka waxa uu xusay in nidaamka bini'aadanimada ee u muuqda dhibic saliid ah inuu ka qiimo badan yahay qulqulka dhiigga bini'aadamka wali waa uu jiraa wuxuu carabka ku adkeeyay go'aanka dawladda ah inay aas ahaan xaliso arinta tamarta dalka wuxuu intaas ku daray kama joojin doono kamana nasan doono ilaa aan noqon doono wadan tamarta dhoofiya madaxweyne Erdogan wuxuu sidoo kale taabtay mowqifka Yurub ee ku aadan Greega ee la xiriira bariga Mediterranean-ka wuxuu intaas raaciyay midowga Yurub waxay mar labaad qiyaanaysaa mabda'eedii iyada oo loo eegayo laba jibaarka ay muujinayso Greega iyo dhibka ay nagu hayso madaxweynaha Turkiga ayaa sharaxay in astaamaha hordhaca ah ee lagu ogaanayo gaaska ugu weyn ay muujinayaan suurtagalnimada sare iyo jiritaanka beere kale oo isla aag ah madaxweynaha Turkiga ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in Turkigu gali doono waji cusub kadib warkii wanaagsan ay ahaa in la muujiyo Erdogan wuxuu yiri waqtigaasi waxaan hadda ku noolnahay riyada warka wanaagsan iyada oo hubaal ah in Turkigu gali doono waji cusub iyada oo loo marayo warka wanaagsan ee aan ku dhawaaqi doono dalka